أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند حق حساسية مدحوينها يرشبه لعالي قود لابي أو قبي أهام بيسكت ديدي أمرادا إيا قرشاها الرئيس الوزارة روبلي هشيز قرصودي أهنا لقالي في الله صوماليا إسلام مركاسيني كرسيغا فهد ياسين أيو كاكدواك ربا مغارة بلدويني ورباهين تعلن سيدة ميديا أياه الشاي حكو سابسان كولان كي هابين هوري كدعي مغارة جوهر أو أياه شين قدقى روبل وحل ساري أرين تحيسة دهير شبيلي ورقا لهلا يا أياه شيغ يينو فشل كسو دماذي شير كاسي أو ساعد بغن قاتي وحونا دح مرأي مده وينا هير شبيلي علي قود لابي يقدقى يوصو ساري رئيس الوزارة محمد حسين روبل إسلام مركاسين وزير أبدنا وزير كارمه قدها صوماليا جنرال مقتار حسين أفرح وكسو جيدو قبل كهيران ayaa madaxweynaha heer shabeelle Cali Guud Laabe ka codsaday inuu hakiyo socdaalkiisii baldweyne kaasi oo ku gacan seeray madaxweynaha heer shabeelle Cali Guud Laabe Hussein isla markaasina shalay ka degay magaalada baldweyne ila loo qaateen ahay oo kaag dhaw shirka waxay sheegayaan in saacado badan la isku hayay baajinta safarka balse la isku fahmi waayay dhowr qodob taasina waxay keentay in shalay uu xog ku tago magaalada baldweyne Cali Guud Laabe madaxweyne Cali Guud Laabe ayaa sheegay in filo Soomaaliya wada galeen heshiiska bilaabanaya in baladweyne la geeyo kadibna shaaciyo doorashada dhowr kursi oo ugu horeeya kursiga Fahad Yaasin Haaji Daahir oo kamid ahay kuraasta taala magaalada baladweyne taasi oo fashilisay shirkii guddiga wasiirada ah iyo madaxweynaha heer shabeelle Cali Guud Laabe Hussein guddiga wasiirada ee xukuumadda u xil saartay xaaladda baladweyne iyo ciidamada dawladda ay geysay magaalada baladweyne ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isla markaasina niyad jab kala kulmay madaxweynaha heer shabeelle Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka carooday qorshaha filo Soomaaliya ay ku diidan tahay halka gaarista xiisadda siyaasadeed ee magaalada baladweyne ka abuurantay golaha xukuumadda ayaa shir ay bishii hore dhammaadkeedii ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay cambaareeyeen ciidanka gorgor ee la geeyay magaalada baladweyne isla markaasina amar ku bixiyeen in ciidankaasi dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho balse amarkaasi weli lama fulin warar ayaa sheegaya inuu sii culaysinayo safarkii magaalada baladweyne uu ku tagay Cali Guud Laabe isla markaasina dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay duleedka garoonka ugaas qaliif ee magaalada baladweyne si kastaba ha ahaatee iyadoona xal laga gaarin arrintaasi filo Soomaaliya ayaa xog ku geysay Cali Guud Laabe magaalada baladweyne fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان
dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.